anigu waxaan ahay nin nabad ku asteysan ee cid aan uga heebeysanayna male cid walba hada waxa hada duusho dulba kula cid walba way fahmi doonta halka uu socdo 2024 marka beesha dulbaanta waxaan leeyahay far dulbaante oo ku taala Kooyame iyo Raaskamboone u dhaxeysa ee ka tirsan maamul goboleedka Jubaland labayo halkaas aad dekad idin kugu dhaw kaabayaasha dhaqaalaha idin kugu dhaw halka dega ee guriga ka dhista waxaad awoodaan ee anaguna waxaan awood idin ku siinaynaa in halkaas aad maamulka Jubaland aad uga mid noqotaan gala dagaalka garaad jaamac garaad Cali waxaan leeyahay inta qula Ilaahay u noqdo ee walaalaha dulbaanta ee runtii kacsan ee garaadkoodii uu dagaalka galiyay gala dagaalka garaad jaamac garaad Cali waxaan leeyahay inta qula Ilaahay u noqdo ee dad Islaam baatihiin ee runtii dad badan oo fiican oo wax garad oo aqoon yahan ayaa idin ku jira ee dagaal wax lagu keenay male ee dulbaantana meel walba joogo Ilaahay baa ku nabad yeelayo qof walba dulbaantana irsaaqdiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo ajashiisa Ilaahay baa qoray ee qof waliba hadda America kuwa ku nool Europe kuwa ku nool Africa kuwa ku nool ee maanta waxaa rabaa inay dubdhiska laascaana ay ka qayb qaataan oo dalkiina aad dhisataan oo jaarkiina aad la heshiisaan haday qabiil tahay iyo haday maamul tahay iyo haday dawlad tahay ee waxa kale oo idii soo jeedinaya maanta wadanka Soomaaliya ee qabaail walba maamul goboleedkiisa intuu la heshiiyay ayuu dekedo iyo kaabayaal dhaqaale iyo erboorro iyo warshado dhisanaya idinkana maanta waxaad ku jirtaan dagaal iyo yar reer hebele anigu waxaan idii lahaa ee talo fiican ayaan siinayaa beesha dulbaante oo aruntii dadan aad u jeclahay laakiin garan waayay meesha aniga aan u socdo iyo hadafkayga iyo ujeedadeeda oo ah nabadda anigu waxaan ahay nin nabad ku asteysan ee cid aan uga heebeysanayna male cid walba hada waxa hada duusho dulba kula cid walba way fahmi doonta halka uu socdo 2024 marka beesha dulbaante waxaan leeyahay far dulbaante oo ku taala Kooyame iyo Raaskamboone u dhaxeysa ee ka tirsan maamul goboleedka Jubaland labayo halkaas aad dekad idin kugu dhaw kaabayaasha dhaqaalaha idin kugu dhaw halka dega ee guriga ka dhista waxaad awoodaan ee anaguna waxaan awood idin ku siinaynaa in halkaas aad maamulka Jubaland aad uga mid noqotaan ee dawladaha Kenya Ethiopiana hadee wixii maartay dekadaas ay isticmaalaan oo dhaqaale aad ka heshaan ee Soomaaliya dekadeeda la dhisay sida ogtiinba ee canshuurtii Soomaaliya iyo deentii waa deentii Soomaaliya waa laga cafiyay ee wadanku wuxuu rabaa dhaqaale canshuur horumar dhaqaale barwaaqo ee sida ogtiinba dekada Seelac la dhisay tan hadda waxaa garacad waa la dhisay ee hubiyo dhismaha hadda ku socda ee Baraawe iyo Mareega dhiman haddii dekada lixaad inay noqoto ee far dulbaanta ayaan Ilaahay ka rajeynaya marka dulbaanta inta dib isku noqotaan oo iswarsataan YouTube-radan iyo wariyashan beenta aad ku daldalaysaan inta iska deesaan oo xisaabtantaan 100 sano soo dulbaante ugu noolaalaha Soomaaliyana wax ula qaybsalaha ayaa la rabaa waxaan ugu horeeya far dulbaante meeshaas inaad magaalo weyn ka dhistaan tiketkan ka sameysaan ka yagleysaan dawladdii dhex kula macaamishaan maamul goboleedka kula macaamishaan idinkii aad wax ka noqotaan sidaas ayaa idii soo jeedinaya anoo suldaan holeyna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan gacan idinku siiyo idiina fududeeyo laakiin maanta sida aad ku socotaan iyo dagaal wax laga keenayo faa'iido male runtiina waxa weeye dhibkiina waad qarsanaysaa laakiin dhib badan ayaa idii soo gaaray oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo baraka leh Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii dhintii Ilaahay inuu naxariisto wixii ku dhaawacmana Ilaahay inuu booga dhayo wixii qaxana nin walba gurigiisa oo nabada Ilaahay inuu ku soo celiyo isimada dhaqanka ee Soomaaliland ee laascaano iyo kuwa Soomaaliland iyo shacabkoodaba waxaan leeyahay inaad ka shaqeysaan nabada iyo horumarka nin walba tuulada uu dego gobolka uu dego degmada uu dego ceelka uu cabayo daaqsinka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay sidii nabadgelyo lagu noolaalaha ummadan isku fahmi lahayd sidaasayna danta ku jirtaa diintana ay ku jirtaa beesha dulbaantana aan soo jeedinaya kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet